dharbaaxada ula dhacay haarayeeshay bimb buu ahaa bimb fataal buu ahaa hadabaadi garxaj soo dhanna heesaha iyo maxaa la yidhahdaa raqaska waxay isku haystaan gabooye iyaga iyo gabooyaha heesaha isku haysta muuse biixi imika waxa lagu leeyahay madaxtooyada aanu ka heesnay lacagna si lagu siin maayo fanaaniintu waa fataaliin weeye carabtu waxay tidhahdaa alfanaanu aakhiru alfataal fanaanku waa fataalkii ugu dambeeyey weeye waa fataaliin hadabaadi annaga noo soo dirina naagihiina jajabantaa waxaa odhanna meelaha ka caytaba jajabantiina la caayaya rigaaxantiina la caayaya bugaaxantiina la caayaya kuwa barkhad batuun guska u jaqa wallahi 3 naagood baa la qariyay halkaas ka sheegaya waliba 3 naagood la qariyay halkaas ka sheegaya ya wariya mid waxay ahayd tan imika ina cabdinaano midna waxay ahayd naag isxaaq arraa midna waxay ahayd naag muuse arraa ta isxaaq array waxay deganeed Hargeysa ta muuse arrana Ingiriiska ka timid labadaba waa la dambabasay saddexdaba uu xaraan buu ku wasay wuxuu u dhex raaciyay ololihii doorashooyinkii buu u dhex raaciyay biyo gelin buu sameeyay biyo gelinta Hargeysa halka ninka la yiraahdo Maxamed Cali Daarood uu Hargeysa waxaan ku biyo gelintii reality gaheed uu sameeyo mid virtual idin sameeyay barkhad batun naagiinaydu ku dul wasa kan Cabdiraxmaan Afcaayan la yiraahdo Cabdiraxmaan Caana Fadhi ayaa maalin waxaan ka arkay maalintii 2017 YouTube ku jirta wuxuu yiraahdaa intuu iska qoslay isagoo barkhad batun gacanta haysta ayuu wuxuu yiri aniga naagtayduna barkhad batun bay u codaynaysaa naagtiisana biyo gelin buu sameeyay mugti والله waxay ku jirtaa YouTube ku jirtaa inaan kalmad been ku diray naagtiisu xitaa uu wasi jiray gurigiisu ku noolaa mugti wariya afka xun bay yaqaanaan ninka la yiraahdo Chilifo af xun in lagu hadla yaqaanaan oo la karbaasho oo aakhira loo diro haddaad si wanaagsan ula hadasho wallahi oo billahi oo talay nimankani cadan yay ka qaadaanba annaga waxay moodayaan ogaadeenkii wasi jiray ee jaamacad dubad 120 ka ninka dilay ee odaga Suudaan Cabdiqaadir laga wareysanayay BBC da ina dhabeeyay yiri inaga khaldanayn ee hadalka jilcisanay sida mawlid gaar hayo hadli jiray annaga khaldanayno marna qamadi baan isku laynay marna xayd baan isku laynay waa ciidan galayar iyo hargeyoonis marna xayd baa la isku laynaya marna qamadi baa la isku laynaya waa wasakh weey wadadka waxaan ku qaqaywan ee masayga ah ee baaginiska ee saafishka ee sida waxaan ku cilada u taagtaagan weey hal taag jira ma laha faysafar xasuusla naagta la yiraahdaa waxaan ka maqlay maanta shirkii shalay ma haydo raad shirkii burca lagu qabtay oday caaqile baa istaagay wuxuu yiri caaqilka Habariyoonis wuxuu yiri suldaanka Habariyoonis buu yiri kabuhu afka ku soo qaaday dagaalkii qalalis 1954 ee habar jeclay Habariyoonis dhex maray kabuhu afka ku soo qaaday waa Faysafar xasuusle adeerkeed weeyii suldaan kabaha afka ku soo qaaday iyo suldaan la wasay oo arab wasay hadafadi iyo mid ay subeera wal gowracay ina sharma Maxamed Cali Sharmaarkana bulahaar waxa ku gowracay nin subeera wala ku gowracay Ali Jaamac Abil ba ku gowracay ki suldaan askarna waxa ka wasay maxaa la oran jiray arab ka wasay ya arab ka wasay waka salaan carabi gabay ka tiraya ee yiraahdo intuu farax nu dhatay iyo looqeeye dhoobada suldaankii la dhigay dhayma lama siine dhibtu qabay dhal faal loogu daray iyo waliba dheedhee haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye dhaqashiye marbay ka yihiin dherigu xaaraane nin irbaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maaliye dhashaadii sugtay xajada dhowrsatay abid yaa lagu lahaadee ma annaga la nagu lahaa ninka suudaankooga la wasay garxajis ama gunxajis baa suudaankooga la wasay arab baana wasay gaaf baa loo sameeyey war ceeb baa idin dul taalla annaga ceebtiina noola iman maysaan wasakh iyo wasakh dhashay bal batuun family ku soo qora sabuurada ma maqlaysaa sawaaxiliga waxay ku mahmaan mad garanaysaa waxay dhahdaan asxaan yaa bundani teke usha haddaad reerkan ka diiso ama ma garanaysaa aad asxaan iyo hadalka wanaagsan iyo waxba kuma qaataan wallah yaa asxaan yaa bundani teke ma hadli karaa aniyo sida xigmaawiyo war xigmaawino jooga war xigmaawiyo adna hawshaadii qaadad xigmaawina ma hada xigmaawina ka soo riyana hadlayo haya لما كان ده ماشي لما كان حسيت لما كان صدق معايا لا روح قلبي كنت اسكو شغال خبر ولا kiisa laga caya ma hawiya maanta hadli kara wariya qoole iyo deeble waxay hayeen labadii ceel ee hawiye xarig laga jiray in la gumaysto bay hayeen waa labadii ceel qoole iyo deeble la oran jiray way waa labada taariikhda waxaad aragteen meherad la furayo oo la yiraahdo meheradaasi waa supermarket oo xariga laga jaraya taariikhda waxaad aragteen meeshaas waa macrado xariga laga jaraya aragteen laakiin waa nimanka hawiyuhu waa nimanka kaliya ee ceel inta la dul tagay la yiri xariga laga jaraya gumaysigooda
in la gumaysto maanta gumaysi loo bilaabo ayaa xadhig lagaga jaraya buu ahaa nimankii lagu lahaa buu ahaayeen guuleed faarax jeex buu ahaa ninkii ka diiday ee maalintaa intuu dhiidhi is idhi ay nimanka majeerteen intay soo qabteen sanka iyo dhegaha ka jareen waa habar gidir fataalku dhala daahir cali sugay leyl madriye soo kuwan ma hoos gelayaan hawiye iyaga iyo hawiye iyo garxajisiyo waa lasa saaraya oo wallaahi bilaahi iyo tallaahaya dhammaantood waa laswada saaraya wariyaa guuleed faarax jeex buu ahaa waa ninkii markii gumaysiga majeerteen ka baxsay isidhi ee sanka iyo dhegaha la jaray wey nin sacada oo habar gidira oo hawiye abuu ahaa niyow waa ninkii lahaa yaa irira yaa hiraab ah war yaa hiris shiraab ah rag habar waa isugu hilooba soo mu ahayn waar hawiye iyo daarood iyo garxajis iyo midgaha sheekh isxaaq oo dhan baa la gumaadaya niyow oon dhegta dhiiga loo wada daraya ool oftan waxa weeye inaade haddii laga dee magaranaysaa wuxuu la yiri xiiriyo halkanay ka dhacday nimankan hadalka wanaagsan waxba kuma qaataan wallah nimanka faqashta ahaa haddii aad ku caddayn bahasha war halkan goob rag baa la joogaa laakiin raggii la xaminayay yahay sayaga may ahayn raggii jiingadaha hargeysa la baxaya maalintai adkeeday qadhaadhayd ee labada gelin bahashu socotay yay ahaayeen dhadig bay ka sheekaynayaan labku wuu taliyaa waryaa ninka labku waa ninka 10 years talinaya ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland 10 years ku bedbedelay way dadigana waa loo taliyaa oo amarka la siiyaa adiga adeerka Faysal Cali Waraba amarka la siiyaa caagadna lagu dhuftaa inta kaadi laga buuxiyo nijaas ku dhan ma qof baa soo hor fadhiisanaya isagoo guumaysi ku jira oo baktigiisii jaamac dibad lagu wasi miyuu soo hor fadhiisan karaa ragga lacalad baa idinkay hooyadiinba ku taar waa Subeera wal Kingdom niyo bahashu inaadeer ha noqoto Soomaali iyo Subeera wal dhabta Subeera wal ha laga wada duulo isaaq yar ku ha ka wada duulaan hawiye iyo daarood sidoodaynu karbaashayna laakiin anagu daarood garxadsina la socda uma taganaynaad waayo inanka daarood wuxuu noodhanaya awowgiin baa naga ooyey awowgiin baan masaajid ku dilay 2017 adeer haye maxaan kaga jawaabnaa yaa 14 maxaan kaga jawaabnaa wax laga jawaabo male boogaha hala kala qaato nin inlow daa gujada buu maxay u gujeynayaan daaroodka haddii baktigooda masaajid lagu was aradeer waxa weeye inaade anigu sidaan sheego wey nimankaas maalinta meeg lala qaato baa sida kii hore waxa ka dhacda baad garanaysaa wallaahi gabaydu ninka kale wuxuu mooday ninka kale aan wixiisa dawaa isku habeysanayo inagu kaynu dirnay gabayu meel ka akhrini haddii aan la karbaashin oon debiga loo qorin oo ma garanaysaa u sheelala daba joogsan wallaahi wa bilaahi talaahi reerkaas ma asmacaan samcan wadaacan ya amiiri maalinta idhahdaan baa hubka laga daynaya oo wallaahi maalin walba lagu soconaya every night wanu soo qayla tagaynaa meesha siidaanad buladu war xigmaawiyow dee kusoo dhowow baasha waynu buufinanaa Subeera wal kama daynayo karbaashka Gunter family reerkii odayga Jarmalkii uu ka adeegtay naagaha ka kireyn jiray ee wasaqda ah inaadeer waa la isku dhiibaya mid baa la isku dhiibaya nimanka soo qabsanaya la ka daaya iyo waa tol halkay tol ku noqdeen su'aasha iyaga la weydiinaya marka ku soco xigmaawiyow عادي أطبعاً هذا كل سلام بولت مان thank you so much وإنه سلام يا دمان تيم به مشاهد شرف يا بولت مان أستاذ وعيسلة اللي بحق البيت هذه أطبعاً سلام يا يسير ساقي ومارتوك يا داوني بدأ مان بيوم دخل الصوماليات أنا صوب أقول سوا حلقة عاوة عن نقدر يسنة سنوات إذا عدى موقتها كاس هذا شات تيك توك باش على هو خبر أول أو كسر قش سجال دبيع لبيه طبعاً إذا عدنا عاوة كده بيان نقول دونت إذا عد مارت لقبوا فيه على لي وحي قرن قلادوين قشوش يمدجها يو على لي وحي مارت ومدرس ومال لان يساق نمد بديده لا كرباش دورين نقول طماطم كده بيا halkaas baan dagala socon hadii la hayidmo soo dhawaada dhamaantii baad bay salaamina marka labaad xaga waxa isku timid beelweyntii beesha habarawal dalkii ama ummadii dalka iyo dadka iyo ummadanba maartay mas'uulka ka ahayd inta Ilaahay ka sokaysa habar awal dalkii dadka ka mas'uul ah because habar awal waa nimanka Somaliland oo la soo gaabiyay hadad maqashaan Somaliland magaca Somaliland oo la soo gaabiyay waa Subeera awal weey Somaliland aad arkaysan dhaqaalaha inta la eegay ragii sameeyay waa Somaliland waa habar awal weey raga dhaqaaloodu ku bixiyay waa habar awal ragii dhisay ee dawladnimada banaanka soo qaaday waa habar awal ragii hubka inaga dhigay inagoo qaaqaawan oo sariyenayo banaanka isku dilaya waa habar awal waa ragii soo dagaalamay wadanka qabsatay weey in habar awal hoostooda laga duulaana mid maanta lagu cusubay mid weligeed ba laga duuli jiray habar awal waxa lagu xantaa waa ragii talin jiray ayaa lagu xantaa marka dad iska hinaasan ama maartay Ilaahay ku idmayo
qoladan ay dhahdaa faham maxaa la dhahdaa maxay batuun baa la dhahdaa anigu garan maayo dhaqankan imika iyagu ay la soo baxeen family horta anagu waxa weeye haddaan فاهم البطول مية هاي بطون ها واحد موقته هرتا أنا أوقفكوا هدول عيلين يعمل عقدة مقابة إنكم بدو وين كانوا أنا أقول ما قبنا عندك مثلا مكان شخصيتي سأنا أقول مدينة إساق لماذا المدينة ثم لماذا المدينة إساق وانا هاي لما نرى شيخ سحاق وانا هاي حنا هاي سوبر أول شيخ سحاق بن أحمد بن هاشم أنا وحاجة صار مرنا درنا ما شيء دواقنا ما شيء دارنا هوستا كما قالنا دول لما ما قادنا بناك أنا كما قايلنا nimanka banaanka ka qayliya xagga soo istaaga iyaga waxba iska celin ragna aan is arag ciladu ku ooya si fiican ma maqlaysaan ragga soo dhaxgala anu talaasi lahaa nimanka garxajis ee xagga fadhiya adeer haddaad ooyeysaan ood maro dilaacaysaan ood banaanka joogtaan ood ciid iyo cara aad cugdad dibinta dabdhexaad qalinaysaan waxay waddanka markaynu soo galnay nimanka ku dhintay waxay ahaayeen habar awal beenba iyagu war ciidagaladii xitaa ugu dhowaa ayaa xitaa kaga baxay ballantii magaalada soo galitaanka sideed hargeysa markii la soo gelayay إذا قالوا حتى هو كيف فريستين والله أنا بيكون شيء ساعة خبر أول ما أكون قلت عيسى موسى ساعة موسى يجبر أبو كرو أيام مش أيكون قايي لا هذا بيني شيء قارت أبو حاليا فلنا عند عابس أيده هذا ولا صاق الله يو ما حي توم بانو صباح لنا ضد كنا ويسبرتين ضد ما أنت أنا قالوا ما هنشبه تيك توك نقول ما هنشبه ما مقلسان تيك توك ليس كم حرية نقول ما هنشبه أفرس غش كبار لسبرتي أنا واحد اللي كان دعاء قادر ما مقلسان دقي ما مقلس نكيد ومدحونا قرنك جمهورية الصومال المنطقة خيرية كيدي كويني جورعين تميت كينا كدول كاتشين جوز كنت نقص شراف كيني جلينا هوا رول بحاجة هذا ما أنت في ليه وإذا أنا تيجي كلها نقص مينيا because 1994 مركي المر الناس ما تقوها دول المرة يسيستم كي هارك المر برتا إتاجريد وذاركسين ما أنت إنه لبدي يكون إيه لبعتك إنه مرة إنه oo dhaqaalaha dalka iyo dadka iyo haduu ilaahay ku idmo ciidanka qaranka iyo dhisitaanka dawladnimaduba heerka uu maray yani inta in la isbedeli kara ogtihiin ama dareemi kartaan ba miicis dhaqaaji kartaan cid isdhaqaaji karta male runta in sheegaya faqfaq iyo baqbaq iyo cirka soo dumiya waa la isbaranaya bal waxaad haysaan anaga noo keena dagaal baa dhacayay xabad baanu qaadanaynaa cirkaana soo duminaynaa sidan baanu aranaynaa meesha waa lagu kala hagaagay doorashadii ururada siyaasigana waa la furay hadduu ilaahay ku idmo xisbiga kulmiye iyo xisbiga waddanina way harayaan amba xagga oo soo fadhiyaan uga yardaga soo qabo mayna bulxa shaqo ku jiraay iska fadhi wii sheega mar hor soo nasaabay wadax ma waxa weeyaan doorashadiina waa lagu kala hagaagay sama walaalayaal doorashadii waa lagu kala hagaagay xisbiyadiina waanu furnay saddex xisbi qaran oo cusub baana soo baxaya saddex xisbi qaran oo cusub baa soo baxaya hadduu ilaahay idmo ha lagu seexdo ha lagu soo tooso anagu waan sii qorsheynay anagu rag wax sii qorsheeyay baan raggii talin jiray ee talada weligood ba goyn jiray waa la kuwi mid labaad maxay la qeylinaayeen dadka masaakiinta ee markii guriyooda ka soo baxaan ee bridge ka soo talaabay dhahdeen daantii arsaaqadan tagina aboolosooyinka iyagoo calcolona shaarku badhamadu u furiyay wadada madaxtooyada hormartay calafdoon baa taas istaaga say inaan habar awal u bartaan yani wuxuu aaminsan yahay inaan habar awal haddii aad barato yani dhiisha faqriga xitaa waa tuurasatay aaminsan yihiin waa taa dad kuuliino ah oo guryaha inoo dhisa oo baawurta inoo mayra oo kaareesha inoo kaxeeyo hilibka inoo keena iyo caanaha aynu barta kala murnaa walaalayaal meena dadka isku qiimo ma nihin magaalada hargeysada aragteen biyaha habar awal unbaa hesha cid kala hesha kuwa biyaha ku meedha waa habar awal untaa geeda buuxsada booyadaha iyaga booyadaha loo geeya oo xaqiiq baa idin sheegaya baawurta magaalada ugu qurux badan habar awal unbaa wadata oryaa xaqiiq baa idin sheegaya marka dadka iniga beeraha inii qoda ee baalashayaasha inii ah ee timaha iniga xiira ee baawurta inii meedha caanaha inii keenay khudaarta inii keenay miyaan barta kala marbasa walaya miyaad barta kala marbasa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bay ku sheegin waxay dhahdaan daantii arsaaqadaan tegina daantii arsaaqadii bay iyaga iska xidhay that means waxay aaminsan yihiin inay halkan ay arsaaqadu iyaga kaga badanta bay aaminsan yihiin that means ilaahay baa arsaaqada waa ka qaaday qolada habar walba arsaaqadii ilaahay dushu ka saaray sama ogid ilaahay oo yeedhay boolosooyinka biyoolayaasha ayaa halkan u xiliya ka wada sheeganaya حالنا هدول ميسو يساعد حبس كم عليك كلام ضمن عاي يكمل عين كنا يهودنا لهم بهاي يعني هذا يعني ترى مقش سوبر فك السوبر أول وين تصعب ولا تنتهي ما مقلسان لما كان عايز أقول شيء ما شاف الفردية هوار أول مركز أركتان وين تصعب ولا تنتهي أما استكتان أنت كل عافية because ده يسوي إنها برا ولا هذا هو الضعيف من الدلية ومتجاه رشق سحقات أنا واحد من مسنة مسيت عادي تاريخ القوة هيبا شيخ سحق بها هوار أول كل يود عليها اتكلموا عليهم بها الأولية وأول عياله مع كلام جزيرة حديد شيخ سحقوه كلام ودلي ويلو بحوا اثنين شيخ اثنين كان حجيز 3 عرب فقرة 5 أيوب 6 هبر شعلو 3 هذا لو بحلها مع هبر أول وكيل يتم
waxa kale oo waxaan aniga ku sheekay saxaq shaaxa u kari jiray yani nacleedin iman waxaan kale bay noqotay qurunka ay qalaadooyinka ay daaroodka dulliga dameerahu dhalay doofaarada qaarna geedaha laga soo gooyo qaarna marka hadii webiga laga soo guro ee wada gaagaaban masiibada xanuunka qaba ee dadka aynu ka dhignay inay dad maahay inaga dadka dhignay daaroodkan dulligu dhalay kabiya laxda xaga fadhiya ee barkooda aynu guumeysano ila 2000 adduunyada lama arag 2022 ummad la guumeysto habar oo waxbay guumeysataa 22 habar oo wax guumeysataa because madaxweynaha qarankuna waa habar awal taliyaha ciidanka qarankuna waa habar awal labaduba dhul bahanta oo qaqaawan oo wasakh oo miska saakiina oo waraabaha la yariyo sakaarada bay yiraahdaan seex rasiilkooda wasay sir u dhuftaan kuyuu bay galaan markuu siiriga ay maqlaan nuux taari maart qolada dhul baanto waa siiriga nuux taari way yaacaan wallahi marka idiga wax guumeysta miya dal la guumeysto ciilan codad qaba miya idigu isdiibaysan waa maya wuxuu yiri Cabdilaahi guurto baryahan geedaba tahay oo adiga alaabtii guntadii gabi ahaantooda gaariga xiriir wadada galabta sii raacdo waxaad sii guntaa buu gali maalmeeda aniguna ducaan kugu sii galmiga calaxaaneeda geeridu xaq weey markii ilkii geesho malaa'ikta inii soo gashay inima gohaashana Allah idin garsiiyay su'aal gabi weeyana geedihii furduusiyay jannadii habar awlay ayarleyn geeyay ku guuleystay afka aakhirna ugu rooraan waxaan gaar inii basho waa garasho dheeraan kaali murtida igu duubo oo kali recordkaaga waa yeel gaboobo ilaa laba jirka aan gaarin garida ku afuuf u dhib hadalka oo gaaban oo gudbi oo fariimaha ilaa ay gubal isweydaar gaashaankii muu dhigin halkii uu gaar ka ahaa sidii buu uga gaabiyaa goosankii duday sidii buu garta ugu akhriyaa gaaliya islaamna aniguna haddaan go'aankii in garwaqsiinda walaal qulud wacad qabay ku gubta oo aan gabaygeeda inkastoo dilgelisay gees walba ordo buu falaal banki gelisay isbaal ayarkaagu inay gabay waa saleele rag baa soo la geliyay rag baa goos dambeedka u qabsaday gowrac loo waday wadnahaago galowdeyn buu loo baxa gaaray sidii geed laga xoriyo gabadha la toogin buu dhawaa gargarad xumaadeen markaas soo galay Dubai guriye badan hadii la dhiso la go'an haajo guriye badan hadii la dhiso la go'an haajo ama gaari isjiitiye geel balaysiye abadkeeba goobtan ka dadin leema garwaaqsiine gergerada balan ilaa intay geelay uu daaqo waqooyiga gunta iyo baarka waa isu geed quro oo haddana hawar awal baanay gunta iyo baarka isu geed quro oo ma geeyno hiblaa ki guracan waanu ka gubanay geeri baabu nugliyahay ninku hunguri alamka siiyay goobta laga soo dhacay aan idin garwaaqsiye sidii geedkii mahmahay gunta faaleeyay yidi garwaayno alwar aan gaarsiyo gobolkeeba ku jiro caynkan igli gudin yahay buu imaad geysin gooni baad hayday garxad soo kada ka dhigan baan arko la iska galeynay rag oo saqanishay ishana galac ka siinaya uurkana gargaranaasi gaaska ololeyso maalinta ragii geesay gudaya habeenkiina niman guudka iyo sacabka iyo timoosta iga gaada oo in galbinaan jiro gacal wadaagnay xasan cabdi dalbaaxin buha ilaahay naxariisna ka waraabiyo wana wara marka aad iyo aad baan salaamaya mujaahid bulxana waa soo qabsaday waxaan meega ku cilinayaa bulletman iyo mujaahid iyo aad iyo aad baan ku salaameynaa Joe online ama soo dhaweeyay ku salaamay xigooga salaamay abwan maasantay adiga iyo bulxa odayga alla kaftoobeen adeerade waxa ku xaqi gabayada odayga uu soo xamaan birtay salaamay abwan waa ka qanay soo dhawaada waxay jiyo layno salaamay ninka xigooga la kaftoobay waxa la odaygu xaqi gabayada uu soo xamaan gurtay gabayadu sii diray anaba yaabayba reer hore socdo la xaga gabayada waxa ku ruuhay tasiiday karbaashka caaw kulul yahay waxaan ku riiday mujaahidiin farada fadhida shiyo layna soo galay nin baa halkan soo qabta le karxatiisa tasiibal labada dhinac mid loola googoosto bal ana uga digay soo qabinaade baalkiyo way hayiraade كدينا waxa sameeyay garaasa ninkaasi shaarud buu rabaa inaad iska joog qolkood inaad ka soo socdaan iyagoo talay waxaan iyaga xeerkan keenay adeer soo qabsadaan mid inta soo kulmo hooyada was koranayso waxa ma kordhinaya waxa ma sheegin karaan inaad iniga mayas war ina adeer wuxuu rabaa sawir inuu la galo rabaa moogta sawir buu rabaa inuu la galo maxasan bakiye xasan maxaa la oran jiray xasan cali khayra حسن علي خيرات dadka sawir la gali jiray war anaga sawirna la gali meeysid hooyada afka ka wasakh ku dhalay orado qolkii ba igu sawir mutiba heestiba war igu sawir buu qabo wala intood wax socotay musliimiya igu sawir shahlamiya igu sawir tiba wati weeyaan xukuma dhex jira warda nimanka caawada aakhira loo diray oo waqtigooda la jiiday oo bulad ma baa ku socdo jiray fa ku socdo xikmaawi baa ku socdo تشيو لاين با markii Chio line gudoomiye odayga hare sida adnade warta bil xalowna anigu waxa ka xanaaqsanay waa arrin baaba laga sheegay lagu niyo subeer wala dhaxdooda ka noqdeen
maalintii waa degan qolkii markii la joogay iyo dibcee daarood iyo isaaq la lahaa loo kabtamaya waa kii halkaa gabi xoogin ka istaageen inay garxajis meel yiraahdaan aanay talo ku ogeen ka qayb gelin mayno shalay tole mise daraad waxba la sheegay oo maanta la sheegayba in raggii garxajis yiraahdeen iyo daarood baa la kabtamaya سبيرا والله لما نلتقي كسو سارة رجع سيد كور تيجنا بروح نقولنا واحد ضد لو يريو واحد على نبينا جبايو صوص ما يستحدق جبايو صوص ما يست إنه شايف هذا كور رمي تمجد شيء سنادر كإساق سواء هذا القادم أنا قد قال بالجرين عمد لبعض إساق ما عاد إساق سوى كرتيني إساق بس سوران إساق سوران وما أنت ميل سلاد أول تكنا يا متشرو هذا يقول قوي تكران هبرة والقلبات بتكنا الساعة هذا عذابته قلنا إنه كنا ذي قلنا هذا كنا ذا قلنا يقول عذابته قلنا بحكون هذا يقول قلبه وكعنه قلبه ويان أو السياسة دي أساسا لكن هذا نبدأ كل شيء غير أو تغير كسياسة دي أساسا ما فهمتي ده كل ده ما بدنا نمشي قاسد وجهان أنا قلت تركيجو وكنت هورا لها أو ده مقرن الساعة لكن ده نادرني كسياسي بس كنا قضي dalkii baan joogaa dhawaal waxa soo xisbiyada waliba kuwa garxajiska inaan xilaaf ka qabtana doonaya imika dhowr xisbiya wada hadal loo socdaa markaan reerka ka dhimaya siyaasi baan noqday ma garatay insha Allah markaan والله لا بدي شو لأنه في ذلك الدكتور حسب يا والله كفتر يا باهي نادر عندك كلام هاي أنا قبل صوت ريو سبير والله نهاري ماتا هذا أنا قبله هذا قال لك بابا ما نسيتين كرنابا وانا هذا بالمرة الثانية كرباش بين وضعنا waxaa si way iska faato bahashu inaadeer horta daarad hadii la hor fadhiisanay inaadeer daarad horta lama hor fadhiisanayba sababo because daarad rag ooyib anaga nagu jira rag midgo oo kaftanka naga xidhay midgeynta lixdan baa nagu jira waayo wagarxadis way ragga masaajidka lagu wasay baqtigood waayo wayaga waxa way inaadeer daarad xasan lagu kaftamay daarad caada kaliya baan ka dhiga curubti daarad cankana maalin baan gashaday sidii cadiimadeed calaamooyinkaas oo dhan oo cidina diideen waxa soo cadibo waa kolka caasi noqdeen buu ninka calaamada dul soo jiray jilibada daarood wani subeera wala furinta ninka subeera wal furtaba calam buu dul soo jiray horma garatay waxa weeye nimankii duulaanka iyo weerarka ku qaadi jiray baa hor fadhiisan kara inaan midgaana oo hooyadii aabihiiba ooyi jireen ma hor fadhiisan kara daarood waa arimaha koobaad la ansixiyay way iyaga iyo hawiyaha hoosta ka galayaan iyo war qoladii hawiyeen karbaashina daarood baynu karbaashina midgaha isaaq baynu karbaashina mar horena waa ka dhawaaji wagarate arinka inaadeer waa ka waa tifo inaadeer aan ku sheegay qoladan la yiraahdo garxajisku waa dad iska saboora oo dadka magaranaysa Hargeysana ku dulman Soomaaliland ku dulmanay gabooyaha ay baqtiga wada cunaan marka dawarsi bay ka dhex bilaabeen waxay ku dabadaydaan daaroodka iyo ogaadeenka iyo waxaan may gani waa dawarsi way bilaabeen talow ma xisbigii maryaha casasay ee wadani ayaa loo qaadamaya talow ma qaadaanka Cabdiraxmaan Afcaanyo ayaa waxaan ku kaga bixinayaan war waxaan waa dawarsi weey adoobaade riyaaday dub leeyihiin dabadooda ku qarsan laayeen garxajis hadii uu waxaysto Soomaaliland buu madaxweyne kaga noqon lahaa reer qaaqaawan oo gabigooda sida Falastiiniyiinta dhagax la tuurayo 2022 oo weer casal loo xidhan yahay xabaalaha dushoodii waa garxajis والله وين عصبة ساينة ذا لوحدين حبالها دوشودي وريرك يكون حاجة سليلاوي تاجر مالله شرف مالله كرامة مالله سياسي مالله ناك في عن مالله هذا فهمتي عرّ واحد شيكتها ناك شرف إيه كرامة الله أو حاجة سو مقرن سمير الله قبل شيك ما جرتو هذا فهمتي هل كان لسه صفر سنة يبرك صح القرن يا ما يقبل القاضي دورسي واحد برايكي اللي ورين شرين فتعلسي عند هذا دايرة يدل يا كيبا براي موقتي دورسي جينا ده مركا waxaan u iska dawarsi subeer awala dalka ka taliya sirsago ina boqor ay soo qorsay ilwaadada la yiraahdo xilad mute baa la saaray mana inta qoraalka laga xilka qaadinaa waan ka qaaday qofkan ma xayay mutrootirka saaraya waayo naadir qofka ku dhumanaya wallahi sirsago naadir gabuladiyo waxay la ma ka wada qaadayay ina runta aanu kuligii iska daaran qof wallahi baan qof reblay habar awal waxay doonaysaa waa ka qaadin adeer waa ka qaaday ما ودي بنادر خبر ولا ودي واحد صار يا صار يقبل صار صاراي ها صار واحد صار يا يقبل صار ما دغ حما
hayagii waa inantu sameeyay inantu hawara waa qaybwadeen adeer ma arkin kan hadda aan arkay moogta ku socda laakiin waxaan idiin sheegayaa qofka soo qora ay soo qoro next door qolka blog baad ka qaadanaysaa wallahi inaad dib xitaa u soo galeyn waa maqlaysaan imika iskaga fogaaday adeer cayda aad qoraysaan ku socda hawshiina wata وصاو شيء متاجرف أو ماشي عندنا لما نافيو حتى قارب صومالي أنقلنا إنه باوح يورم في عدها إنه سياتها إنه باوح سياتها واحد ودي باوح حواي مي على كنها الشر يسوع الله حرها أنا كلنا حكمها أنا كله وأنا حكمها يا واويك وحين كاكو هلا يو مدح واوينو مودة وقت أورجي قاعدون ورابا لقى سوري أي حال كوسا فرفريسر أيه أو إن يرى فتوين أو نفسي سبوسي كروي أو عند على سولة هذا أو ديوس أو ضمير هذا أو أبي وسان خايسين نقول راح بحين هانديكاب كأبين الموضة وحاسة أوصار فريسر ما كاسة كل بنت لما قفت عقد توصاره حوار بات أنا حوار هل من هدي لك إن ما حوار أنت صار فريسر أنا ما لما قالك را والله هنا أنا قالك نيجي بالله ترى وأنا قاعد أعرفه حتى كودا أقول ناسها بربوران ناسو دعم مرتي عند علسة حتى أنا قاعد أسوار فريسر ما قالك والله أنا نقول عين تعقد يقرأ قصك روح عرّية حتى راح ورا البقوا الله ما قد راح ورا رجع دوا كان كهالنا وعرّية أبا جينا سهوا وينا الديوس كها الدولن كها بوس قرمون ده يا أستاذ حمر كذا أبا يهبر كذي هو ورد الله هاي السلام كان قابل السرور كان يسلع كنار يكون ساعد في غابن على فيها دل ده أستاذ قرمونه وسلوه حكسيوي waxaase dad moodayaan soo dhaweysanayaan sinjiga aabaha iyo saleebaan iyo surra iyo xagga ka soo jeedo iyo sacadkeen ka haradheer oos canda calaso aabaha 2 kiilo inaasahay ka laadaaday boos dul dharay waxaase dadka dhinaan soo dhaweysanaa iyo daarood iyo dad dulaysan oo dulin ah iyo darxiig hoosna qurun ah uskag ah oo la gumaysto aabahoodii asalkoodii sinjigoodaba ay la gumaysan jirnay oo dameera ah wariyaa سيد محمد عبد الله حسن صولاس أنا ودي حلقة إيمي ماشى الله هذا صوكم ودي ما رجع فطار أساسا كلا دعي إنجليز كوسر على أساس دعي هبر أول بحاجة أو ما لد دولي على ككينانة عرك لوكي بس 5 دقائق قرار عددي عامر واسلة أنا هاي تعامد يا أدق وعقل بالله عرهم حدا واحد يندت سيد محمد عبد الله حسن إن روكو كاتشدي وديدي وينك كم ممنوعي سما قبل هدي اللي كرباش سيد عبد الله حسن نك كرباشنا هبر أول عسم مسايا على شمع حبيل ينابوها مضاد كان مقابل بيقرنيا سومالي أما إساق قديس ما خلا ياجو وحلا على قبياجو وحلا على أما وهور أول أما وين علين ما بيبا أما وهور أول أما وين علين قبل حدي الدور السنة كوين نقطة أما هور أول أما وين يجوا علين هذا الجيم حد تي سعد أنا وربنا دريا السلام عليكم أبا أقرأ حسك بس حسك وحكوا وديو أنا حويان arrimuhu wuxuu weeyay ma wixii waa in la isfahmo wixii waa in la fahantaa dadkan idigu haba qiimeynina dad ciilan oo cugdad qaba oo ad guumeysatana madaxa kaga taagan tihiin barul bahanta hadda kor meel taaganta ka hadli kara ma wursan geli ba hadda karo siirgu dhufato salaada horeba seexdo gelin horeba sii socda iyago yaacaya aboolasooyin qaaqaawan oo qurun oo wada qashuushu af wada qudub la wey deel baan nahay bashaan yaa dila abahayniguma oran adeerkeyniguma oran waa dad interest la oo qiimahoodii dadnimadoodii iyo sharaftoodii karaamadoodii isirkii ay ka soo jeedeen badanays iyo hunguri awgeed dir u sheeganay dulliya dameero doofaar weeyaan doofaarada dameerada waa la gowraca waa dulli weey ha soo dhaweysanna waxaas idaacaddu caawa waxay ka baxaysaa 9:12 halkaad naga dhegeysanaysaa waa idaacaddii Swear Awal TikTok way socon doontaa idaacaddan maanta wixii ka dambeeya hadda idiga dabageeyo halkaad naga dhegeysan doontaana waa halka warbixinta iyo dabka laga soo qaadan doonaa waa halkan aad iyo aad baan idin salaamayna qoladiina halka dambe ka timiday soo dhawaada baan leeyahay ku socod bulid maan ustaad aad iyo aad horta inaad mid baan kuu sheegayaa Swear Awal waa reerka ugu tijaarada badan leh ee ugu hantida badan leh Soomaali oo dhan Djibouti bay tijaarad ku leeyihiin oo Ethiopia tijaarad ku leeyihiin oo Somaliland bay tijaarad ku leeyihiin oo Muqdisho waagii hawiyahan qaaqaawaneed imika ka sheekeynayay waxay xamaali jireen sibidhka uu soo dejin jiray odaygii jirta Xuseen wallaahi oo billaahi oo tallaahi dad qaaqaawan bay ahaayeen waagii Maxamed Siyaad Barre uu ku oran jiray
dameeradiinu yaanay muqdisho ku dhex haarin ee futada kaga xidha bahal uu ku odhan jiray futada qarbad lagaga xidhi jiray dadka noocaas ee cawaanka ah ee qaaqaawan ayay hoos gelayaan subeer awal nin gaajoonaya lagama helo waa wada tijaarad inanka subeer awal markuu dhasho banka waxa ugu jira $40 milyan ayaa ugu jira maalinta uu waxaan ku ori 15 jir gaadho bakhaar buu furtaa odayga fute calasi la yiraahdo ee islaantii ka baxsatay saare dayacan ee wasakha sababta uu soo dhex sababtu uu dhex galay korbaan yara tagay iska sii wato soo noqonaya adiyad ek odayga fute calasi la yiraahdo ee hawiye ee wasakha ee dulliga subeer awal uu soo dhex gali kari waayay uu kala qaybin kari waayay hadaba faanti qolkiisu geyn kari waayay way ka diideen waayo waa dad very intelligent waa dad wax akhriya oo qualified oo weli joogay jira wax bartay oo very smart wallahi billahi tallahi way ka diideen laakiin garxajiska xumay qaaqaawan ee dulliga ah ee gabooyaha ee Soomaaliland waxaan ku riyeeyay gabooyo ay madaxa geel waxaan ku ri daami ku dubtaan ayuu qolkiisa geeyaa markaasuu naagahoogi waxaan ku ri u wada wasay oo cajalada ka duubay ee wasakhnimada war ma hawiya meel ku geenaya ya war ma hawiya meel ku geenaya hawiyaha waxaan ku ri buur karoole waxaan ku ri isku wasi jiray ee naga hawiya ay oran jireen erey ma ku naqsahay mise waa carreysta erey ma ku naqsahay mise waa carreysta buur karoole iyo baraka cabdow waxaan ku ri xafladaha lagu qaban jiray istunka afgooye ee habeenkii waxaan ku ri nin walba naagtiisa loo wasi jiray kaasa naga hawiya waxaan ku ri erey ma ku naqsahay mise waa carreysta biyo xataa lama laha carrada waxaan ku ri saa loogu carreysanayaaba war waxa qurunka ee dulliga ee maalayacniga ee waxaan ku ri saafeejka ee waxaan ku ri daaroodku ka caqli badiyay ee madax isku raaco ee maanta inan yar oo daarooda oo la yiraahdo farmaajo ayaa karbaashay odayga cabdi qaydid la yiraahdo gurigu ugu dhacay naagtiisii oo musqusha ku jirta musqusha lagu jabiyay waa ko wallahi naagtiisii oo qaawan ayaa musqusha lagu jabiyay waa caan social media meel walba ku jirtay ku xumo maalayacni oo la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yiraahdo mooyaane ku xumo la yiraahdo inta hotel loogu galay ayaa waxa lagu dilay 5 nin oo isaga ilaaladiisa u ahaa markaas waxaan ku ri meedkiisii waxa lagu aasay kabaha lagu aasay cid alla cid wax iska weydiisay ma jirto hadaba waa nooc qaaqaawan oo gabigoogu waxaan ku ri dadkii gaalaawiyiinta ahaa ee diinta islaamka la soo galiyay ay hoos galayaanba hadaba garxajis Soomaaliland laga tarxiilay war garxajiska qaaqaawan ee Soomaaliland laga tarxiilay iyo waxaan ma garanaysaa dulliga ah ee maalayacniga sababta isku bahaystay ma ku sheegaya subeera wala cidima mari karaso Soomaaliland isaga iska leh hadaba Soomaaliland subeera wala iyaga iska leh iyaga waxaan ku ri dhidabada u aasay Ibrahim Dheer waa ninkii lacagta bixiyay waagi leena aamini waayay 1992 iyo 1993 Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal waa ka sheekeynaya $6 milyan buu Ibrahim Dheer bixiyay markii maraakiibta ku soo xidhan weeyday dekada berbera ee yani insurance-kii ay yiraahdeen meesha dagaal baa ka socda garxajisman tujaar bay leeyihiin waa qaad walayaal markaas habeenkii waxaan ku ri daantooda inta isku urursadaan waxay leeyihiin no daantii abara walayd baa ka baxaya maxay heleen talow maxay war intaad cuntaan u baan cunaa wadna tuuntee walay naga tahay waxaan ku ri ninkii gabiye baa wuxuu yiri ilaahayow malagii arsaaqada nagu soo dhiibtay reer kale wax si hagaag nooma sii buuri moogta ya horta reerku waa nooca inaadan anigu reerka in lacag lagala hadlo iyo kaftanka lacagta la geliyo anigu ma jecleen waayo nin qaadka iyo xashiishada iyo khamriga magaalada soo geliya sidee buu inanka magaalada quudiyo soo horfadhisan karaa war years baa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mushaharkiisa iyo cunadiisaba la bixinaya oo free lagu bixinaya ma gudan inta iyagu daroogada iyo xashiishada iyo waxaana inaad la jigjiga ka soo geliyaan Ethiopia ma garat meesha la yiraahdo ood weyna khamriga laga soo geliya fusuq iyo fasahaad baad noqoto horta iyaga ku eegta taasi waa taynaadir qoladan hawiye lacalad baa ku taal war hawiye inuu maanta halkan inaga soo hadal qaada inaga way kuwaasi hoos galaan miyay taynaadir hawiye war ilaahay baan idinku dheeray bal meesha waxa istaba socda dhiyo salaad gabayruha waa nin hawiya oo abgaala wey waa ninkii siyaad bare isagoo reetolkii dhex jooga ku dhex dilay wey soo basaas buu ku ri ma garanaysaa nimankii ciidankii sirdoonka in nimankii hawiye ay waxdoodooda oo maalintii salaad gabayre dhigta dhiigga loo diray iyagoo shir bayaab u arkayba oo la in ma garanaysaa salaad la dilo wey salaad waa in la dilo aarey miinaa la toogan salaad gabayre toosi maayo miinaa la waa wixii waxaa ku gabiye wey shir bayey horta hawiyuhu inaar dad maaha
ninkii la odhan jiray ina godane iyo walaalkii markii ay Hargeysa yimaadeen waxaan inaanu ka soconin bay arkeen muqdishay tageen yuu qarxiyey hawiye yaa la socday hawiye yaa shaam lagu dilaya hawiye yaa 400 oo nin iskoyska soobe lagu dilay waa hawiye horta midgaan xun oo hawiye ah oo ururisa oo baktiga cunaya oo biintku xalaal u yihiin ma hadli karo inaadir taas waa taa horta hawiyuhu waa iska rara wey hawiye iska rara mooyaane gulkufaan mala buu yidhi midge xun oo hawiye oon laga guursan oo eelay iyo cadcad la dega wey hawiyuhu war ma nasiibiyad bay leeyihiin night kale baa u furan liidaa laysku wasaa habeenkii oo dhan khaniis iyo jareer iyo midgaanba wuxuu nooga imaadaa waa hawiye iyo koonfurtaasuu nooga imaadaa naclad baa idinkii hooyadii ba ku tal wardhiya hawiyaha midgaankee uraya ceelasha biyaha yaa lagu xasuuqay qaxan qax baa ka horreeyay baa lagu yiri maalintii SNM dagaalamaysa war yaa siyaad barariday yaa Lagos inuu ku dhinto suuli ku dhex baqtiyaa sababay wasbara walwey laakiin idinku waxa la idinku yiri qaxan qax baa ka horreeyay ceelasha biyaha inta lagu tagay baa degta dhiiga loogu daray gaban iyo ma garanaysa inaan gayaanaba waa loo diidaniyo gawda laga saray hawiyuhu iyagu horta guul kufaan ma balaba hawiyuhu waa midgo hawiya horta inaad halka inaga dhiga qoladan garxajis iyo midga haysaaq iyo kuwaas inaad ku soconayna billahi alaykum hawiyaha waxa inaga daya daahir calasow bay inaad muriid u haystaan daahir calasow muxuu yahay daahir calasow naasaha ka laalaada 900 ilkood buu leeyahay waa ninka naagtiisiyo loo wasayo nin kala ku arkay nin naagtiisiiba qolka ugu soo gashay hurdada isagoo loo wasayo oo khaniisa oo dhagsta lagu sameeyo horta waa waxaas hoggaan u ah daahir calasow ninkaas uu ku soo tusaale qaata hawiyaha inaad kor looga bax qolooyinkan midgahan iyo waxaan ku sii daa jooleno ku soco may waa si fiican horta ninka la yiraahdo Chirifo si fiican baad u dhigtay garxajiska reerka la yiraahdo siyaasiyiin ma laha ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo Muuse Carra ahaayo habar Yoonisa dhabarka ayaa ka jabiyay Muuse Bixi baa dhabarka ka jabiyay 2015kii alla dhabarka yaa lagaga siiyay waa garxajis weey dhabarkaas lagaga jabinaya siyaasadda Soomaaliland dhabarka la iska jabiyaa meed maxay u dambeeyay ka la sii sido xinayaha ayaa Hargeysa dhexdeeda lagaga saaray xinayaha la iga saaray dhabarka la iga jabiyay waraya xinayaha budla iska garaacay waliba xinayaha la iska saaraya iyo inan banaasaha laga laagay ninka ka laagay nin Subeer walo reesa matarabo waayo eereeriyadu ku jiraayo naag buu naasaha ka laagay haye naagtii naasaha laga laagay Muuse Cabdalle waa nigiska ay gashadaan ciise Muuse gashadaan berberi la degan yihiin wallahi oo billahi tallahi inay ba'na ka hayn ta'na inay ka hayn naagta waxaan ku shaabuga la dhacay ee naasaha laga laagay Cabdiraxmaan afcaanyo kan xume maxaa la yiraahdaa haaruhu ka soo baxeen ee madaxa barasta ku yeeshay Cabdiraxmaan afcaanyo ee iska qoslawn waxaan xasuustaa 2012kii ayuu su'aal weydiiyay wuxuu ku yiri ra'iisul wasaaraha Djibouti miyaad garanaysaa oday la oran jiray Dilayte Maxamed Dilayte uu iska qoslayba waana baqay Cabdiraxmaan afcaanyo Cabdiraxmaan Carmal baan u bixiyay siyaasiga ugu nooca weey uu iska qoslay maalin baan wada qadaynayo magaciisa garanba maayo madaxweynaha Itoobiya miyaad garanaysaa baa lagu yiri oday nagaasi gidhaadhe la oran jiray ra'iisul iska qoslay waanuna isku eegnayo magaciisa hata garanba maayo waa iska lax waa lax soconaysay weey waa laxdii burco imro dilaac dhimatay laxdii burco imro dilaac dhimatay weey maalintii Hargeysa waxaan ku yiri mudaharaadka uu geystay xirsi iyo mid kale ba sida uu ndaafinayay wala la laadinayay sida ilmo yar oo socod baranaya oreya waa kool bogos waa lagu shubtaa markaasuu maalintii dambe waxa ku shir shiraayid qabtay ra'iisul iska qoslay wuxuu yiri aniga weligay gaas mees leeguma ridino naqaska igu dhagay deelkeed fadhiday waxaad fadhiday Moscow fadhiday maxaad siyaad bareed guska u jiqi jirtay wasakh ibn wasakh safaaradii Soomaaliya ee Moscow joogtay oo baasaboorada sameyn jirtay ay baa tahay siyaasi ma noqonaysid Subeer awal nin aanay okayda ugu dhufan oo aanay u saxiixin wallahi billahi tallahi inaanu Soomaaliland ka noqonin madaxweyne ka noqonin annaga hadda ku sheegana triangle-ka la yiraahdo the Bermuda Triangle waa berbera waa Hargeysa iyo maxaa la yiraahdaa dekada qalalan ee wajaale intaas ka dhaxayso oo dhan waa inta nimcada iyo khayraad kuba yaalo oo meel aad leedahay wax lagu cunaa oo maalin laga qadeeyaa oo weynaa degantahay doofaarra waxa ku lagu waraabinayay maalin dhaweed abaartu dhacday doofaarradii habar Yunis doofaarraduna habar Yunis mugti Hargey Yunis ayaa lagu waraabinayay maadiga wax ka hadli karaa wariyaha maadiga sharaf sheegan karaa maadiga karaamo sheegan karaa maadiga ummad iska celin karaa shalay bay ahayd 1994 xaarka sibraha ka daay wariyaha Hargeysa dhexdeeda
centerka hargeysa halka imika daala airlines ay ku taalo awil cadami burhaan ninkii la odhan jiray ayuu muuse bixi ciidan u diray waa 1994 intaanu dagaalku qarxin ciidan waxaan ku afka saa u xidhan waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo xamirji la yidhaahdo oo imika wadani ku jira iyo ninka la yidhaahdo cismaan awrliqe oo subeer awole weliba nuux ismaaciilo raashid doona afka inta loo duubtay hotel gargaar hortiisa ayaa waxaan ku uri madaxa lagaga dhuftay waa ninkan xajisa oo muuse cabdalla ah halkaasaa lagaga dhuftay rasaas waryaa sujuudda laga togtay wallaahi baanad usoo aarin oona dagaalamin oo aanad waxba samayn markaasaa 99 laguu keenay nimankii 99 ee xeebta laga keenay indhaa casasaa maxamed xaji ibraahim cigaal baa kuu keenay 6 bilood baa la mari kari la'aa qurunkaagii iyo meydkaagii madaarka hargeysaad oo halkaa lagaa wada togtay sujuudda waxaan xasuustaa xasan yoonis abane inta kuugu yimid toon ayuu kugu yidhi ulaha dheegiyo ulaha dhabarkaba anaa kugu dhigay adaasa isdhibay maxamed xaji ibraahim cigaalna wuxuu ku yidhi toddobaadka soo socda waa inaad hargeysa kusoo xaraysaan hubka waa 1997 ama total ku ciida ama toon ku idlaada miskiinkaasaad ka tahay maalayacnigaa taariikhda duuba dee duub dee annagu baa cid baan u joojinaa duuba maahe gurigii hooyadaa oradoo la tag war waa lagu kala adkaaday somaliland waa ninna waa nin somaliland lagu khasbay ninna waa nin somalilandera somaliland waa magaca subeer awalo la soo gaabiyey weeye carabtu waa carab iyo cajami baa la kala yidhahdaa ninna waa nin somalilandera ninna waa nin lagu khasbay second kala citizen baad somaliland ka tahay dhagaxaa tuurta sida falastiiniyiinta weer cas baa saa kuugu xidhan 2022 markaasaa qabriyada iyo xabaalaha aad dhagaxa ka tuuraysaa subeer awalow noolaan maysaan dhagax baa tuuraysaa car dagaalan wallaahi baana dagaalami karin oo bilaahi baana dagaalami karin maadaa dagaalami karaa nin hanti haystaa dagaalama waryaa nin hanti haystaa dagaalama nin 10 sano dagaalami karaa nin 60 sano dagaalami karaa nin 100 sano dagaalami karaa ma adiga oo miskiina oo qaawan oo islaanta faysaf xasuusla la yiraahdo ee hargeyoonis ay facebook dhexdiisa ka ooyido oo ay tiraahdo 2017kii ajalada laga duubay oo youtube ku jirta muuse bixi talbo haystaa ina uu siciid baa 3 milyan siiyey garxajisow waxba la idinka soo saari waa qaadama dhargayaal wey waxba la idinka soo saari jeebadaha gacmaha geliya waa naagta soo saartay wey jeebadaha gacmaha geliya ninka qaawan baa tahay ee waxaan ku idinka iyo midguhu addaami waxaan ku madaxyada ku dubataan madaxyada geela ee waxaan ku moofaysataan markaas saa ugu wareegtaan sida kabcada oo barkhad batuuna naagaha idin wasaa war ma idinka hadli karaa ay ku dhalay kolba waxaan ku dhinac u cararaya waxaanu naqaanaa xaaraan naqaanaa kii xumaay sakhraanka ee xabgalaha ee xaaran la odhan jiray ee dulliga ahaa oo yidhi waan dagaalamaya wallahi inaanu hal rasaasi ridin waa la tarxiilay waa kii joogay turkiga joogay weye ismiir magaalada la yidhahdo ayuu weyter ka ahaa mudalab buu ka ahaa oreya hargeysa waxaa la yidhahdaa gawaarida qurquruxda badan ee subeer awal wataan garxajisku intay yimaadaan daanta habar awal ayaa waxaan kuri lug bay hordhigaan baa la yidhi gaadhiga subeer awal wataan waxaa laga yaqaanaa hargeysa lugta ii sarif lugta ii sarif lugta lagu hordhiganaya gaadhiga wallahi bilah horta xigmaami ma jirtaa mise ma jirta inaad ilaahay ku dharshe xigmaayo ka hadlay والله هو دي ما كلا وضع قصدي ولا دي ما وضع xigmaayo ku socday ka hadal arrinta dhegeyso wallaahi bilaahi tallaahi hargeysa intay daantooda ka yimaadaan ay daanta subeer wali yimaadaan gaari qurux badan oo nin subeer oo wali wato ayay lugta hor dhigaan si uu u jiiro yani accident markaas waxay yiraahdaan lug buu iga jiiray lugta ii sarif waa qaadama dhargayaan cirka bakorada iskaga haya cirka ayaa bakorada iskaga haya xiriyaha waxa laga soo toosaa maxaa la yiraahdaa meelaha hilbaha lagu qalay ee xire dhiigta iyo balaayada ee duqsigu bawda ka hayo ayaa laga soo toosaa waxba bartaan jaamacad ma tagaan waxba ma akhristaan nin sheekha ma laha nin taajira ma laha naa karaamaysan ma laha barkhad batuun oo midgaana ayaa waxaan ku afayeen u ah bal reerka barkhad batuun afayeen ka dhigtay ee waxaan ku 2006 ilaa 2010 daahir yaala kahin odaygii samaroonka ah ee daahir riyoole loo jiray ay dhabta kaga jiifeen waa nimanka ugu cayada badnaa baaltoog baan joogay anigu 2008 iyo 2009 baaltoog baan joogay waxaan ka xasuustaa nin loo jiray maxamed ismaaciil bulaale waxaan ka xasuustaa siciid sulubka laftirkiisa maxamed ismaaciil bulaale Allah u naxariisto uu dhintay waxaan ka xasuustaa nin loo jiray jug soo dhacay Djibouti ka yimid baan ka xasuustaa nimanka ugu cayada badnaa ee hataa habar jecel caaya odaygan Axmed Siinaayo caay jiray awil mucjisa kamid aha oo imika waxaan ku oriyeen kabaha u baalasheeyo Muuse Bixi Cabdi Xildiid Roble kabaha u baalasheeya awil mucjiso
waa ninkii yidhi aabbahay aabbahay 9 naagood buu gursaday buuri 9 naagood wuxuu yidhi 8dii hore markay u dhali waayeen tii sagaalaad bay dhashay marka ma garac buu ahaa ilaa baan isku dhaashay ninka aabihii 8dii naagood ay ugu horreeyay u dhali waayeen waa sida kan imika asparo soo qaatay cabdilaahi daayar cayoon aabihii madhalayska ah ee isagoo 70 jira muuse biixina loda halkan la iska soo gelaya inama yaroo 2000 dhashay ayaa halkan waxaan ku wari la isku soo qaawinayaaba waan kaftamayaa maxaad ku kaftamaysaa ciil iyo caabuq salaanta anigu markan arka waxaan ku dhahdaa salaantii cuqdiga iyo buqdiga ayaan ku sabuurada ugu qoraa markaan qolka ku arko salaantii cuqdiga iyo buqdiga adeebaadi waa ciidan galayare weeye waduludulo dhalay oo nin ciidan galayare baa waxaan ku uri war maxaa u sheegan weydeen marka hablaha ka soo doonaysaan dad ka soo doonaysaan waaba aroos ma ka qayb galay ay qolada arooda gabadh ka doonayeen walaasaan ku uri war ciidan galayare markuu dadka kale ka soo doonayo naag gabadh ka soo doonayo maxaa jufidiina hoose u sheegan weydeen wuxuu igu yiri inaad jufada hoose ka mid ah deegi karno oo maxaa dhacay wuxuu yiri dadka ka baxsanayay buu magacyadayada xaq hoose oo sidee wuxuu yiri marka haddaan hoos u daadegno waa baha duqsi waa baha kabajaa waa bahdeela siiliyar reeru waba cararayaan bay oranayaan war waxaan ma rooxaanba bahdeela siiliyar baha kabajaa baha duqsi wax duqsi iyo kabajaa iyo jin iyo jaan wax la isku keenay waa oromo waa gabooye waxaan ku waa bartire waa qurin iyo qaraad ayaa sala isku keenay markaas imika waxa lagu oranayaa reer shaxi saxaaq baan nahay waxa ku jira ciidan galayaraha reer la yiraahdo reer gaal eri gabadh imika soo gasha halkan TikTok soo gasha reer gaal eri reer gaal eri waxa weeyaan waa reerkii Ibraha ahaa ee loo jeeday Hibru ee samaayaha qaadan jiray weey waxa kale ku jira reer sheekhaasho la yiraahdo Bilaal ayaa ku jira waxa kale ku jira reer la yiraahdo gabooye ayaa la yiraahdaa iyagu waxay ula baxeen guuyoobe waa ka Cabdigaahir ka gabay yiraahdo guuyoobe waa ciidan gale ka asmici maayo odaygii Cabdiqalanjal la oran jiray iyagu Cabdigaahir u yaqaanana cabdigaahir u yaqaanaan ee wasakha ahaa ee duliga ahaa ee waxaan ku uri naagahooga caayi jiray ee waxaan ku uri maalayacniga ahaa naag baa waxa la yidhi habar yoonisa buu guursaday markaasuu gabay u tiriyey wuxuu yidhi nin dameer xun iibsaday mar buu dib u xaraasha wuxuu yidhi doc kale ku weynaatay taan dayrtan guursadee damanaanta naagaha bari baan kaaga digayaaye nin dameer xun iibsaday mar buu dib u xaraashaaye hadduu dirirka cawlad onkado oo dunida maansheeyo dabku kama bakdiyo jaamacow dumarka reer nuuxe duntooda wanaagsan ee hablaha lagama doorteen hablihii ciidan galayarana uu caayay ee ama hargeyo nis garxajisna uu caayay hablihii nuux ismaaciil ee dunta wanaagsanaa ee waxa triga u eka malaambada ingiriiska sameyn jiray ba alcada oo qurqurux badana gabadh nuux ismaaciil buu jeclaaday markaas wuxuu yiri gabadha yimeeriya ma nin saboola ba gabadh lagu dari karaa no laguma dari karo waa ninka la ciidan galeen nimaan geel lahayn waa cirka u tuure asxaabihi horaba oo ku intifaaceen maxaan idin la awlaadsada oo ma dhaansade Cabdiqalanjal la oran jiray oday wuxuu ahaa saboola buu ahaa oday saboola oo maalayacniya oo dulliya buu ahaa waxaan ku uri waa reer boog weeye waa boogta reer shaxi ku taale weeye reer shaxi ma aha waxaan meel kale laga keenay dulliga waxaan ku uri waa reer sabayaac 24 saacadood waxa geed dheer iyo geed gaaban loogu taagan yahay cunaha subeer awal nin subeer awal cunihiisa waxa maraya ay soo eegayaan nin aan subeer awal guri uu leeyahay inta ka soo cunin wallahi billahi tallahi inaanu jirin nin kasta oo waxaan ku uri ciidan galayara ama nin kasta oo hargeyoonisa guri subeer awal uu inta ka soo cunay haddana markaas halkan laga caytamaya guri subeer awal baa lagu soo barbaaray oo gacanta la soo qabtay hadaba faanti haddaan taariikhaha ka sheekeeyay dawaad yaab ilaahay bay yaab ku keen nin la oran jiray nin la yiraahdo guri barwaaqo Hargeysa jooga wasiiraha oo 2012 buug soo saaray ayaa waxa la yiri buuggaas anaga la nagu caayaya ciidan galayar oo dhan ba waxaan ku ri saxaafada 6 bilood bay taagnaayeen oo cajaladaha laga duubay anagu nagu caayaya kuma caayin buug qoray hatta waxa uu yeedheen ogaadeen bay u yeedheen ogaadeeno buugga waxa lagu caayaya odaygii Caraseed magnay dhashay sayidsiga isla oran jiray sakhraanka wasakha ee dhulbaanta ku dul siigeysan jiray iyo garxajis ku dul siigeysan jiray ayaa gabay laga qoray guri barwaaqo gabay buu qoray isagu muu qorinee gabayga wuxuu ku sameeyay waxa la yiraahdo al-muqarana yani comparison buu ku sameeyay al-muqarana wuxuu isbarbar dhigay 3 gabay oo ay garxajistiriyeen iyo hal gabay oo uu tiriyay ninka la yiraahdo sayidsiigeysti ayuu isbarbar dhigay sayidsiigeysti ninkii la oran jiray ayaa inaad maqashay in kale mooyaan gabayga Jiinleen la yiraahdo ayaa boqorkii ma jeerteen ayuu u tagayaa
gabayga jiinley inaad maqashay kale mooyaane waa ka gabadh baa loogu ballan qaaday oo gabadha gursiga lagu yidhi aamina boqor cismaan oo markii dambe nin ingiriis nin talyaaniya la siiyey waa ninka talyaaniga waa ninka la odhan jiray Douglas Collin oo talyaani ahaa oo bandiiradii talyaaniga markii hoobiye la suray waa ninka la socday weeye ee buugga qoray la yidhaahdo A Tear for Somalia Google ku jira isagoo PDF A Tear for Somalia haddaad imika Google ku dhufato waxaad arkaysaa aamina boqor cismaan oo naasa dhaadheer sidaa u leh naasa taagtaagan oo badda xaafuun uu ku wasayo odaygii gaalka ahaa oo ku qoran uu ku leeyahay waxay ciyaartay ee butterfly dance waa dance-ka bahasha balanbaalista la yidhaahdo waagii jiinley buu tiriyey wuxuu yidhi boqorkay wada uunsan jireen boqorkan boqor cismaan iyo sayidsiigaysta wada uunsan jiray gabay buu tiriyey wuxuu yidhaahdaa jirjir malaba iyo foor ninkan jaawiga wada shidannay nimankan jalbeebtooda guri jaxarka dhowraayey jarmadiya carraababa waxaan bari u sii jeeday xagla jalaqsan laafaya waxaan jagac ka siinayey hadday boqor jawaabi iga iman baduma jeedeene jirku ima xanuuneen hadduu joogi leeyahay jeclaantaan u qabay baan u tegey jeer badidii markaasaa gabaygaasi markii aamina boqor cismaan loo sheegay lagu yidhi odaygii sayidsiigaystaba ku doonaya waxay tiri ma odayga gaaban ee ruuxaan ahayn jaadka aad tahay dadka kale ka jeestaya adaan jaadi ku haya jindigii xigaaliya anigoo joogo xarunteeda anigoo jareexdii xumaan aan juqbalay oron aniga wixii aan jintama jimiqla ay siiyo yaa sawacaga ma yartahay jarmaadii carraaba waxaan bari u sii jeeday xaqla jaraaqda laafiyaha waxaan jagac ka siinayay juq waxaan u soo dhadgaaga wada jaqlaynaya sayidkiigaysta oo odaygii sayidkiigaysta markaa gabaygaa markii loo sheegay tir odayga gaaban ee madow ee sayid cabdilla xasan gabay buu tiriyey markaa gabay aan dhaqanka iyo dalmada iyo damiirka ummadda soomaaliyeed aan ku jirin buu tiriyey inantaas soomaaliyeed ee boqorkaasi dhaga majeerteen hoosteedii buu ka hadlay oo markhaatiba ka nahay bulud baan badday markhaatiga furi waa la wada ogyahay inanta waxaa la odhan jiray caasha keenadiid baa la odhan jiray boqor keenadiid baana dhalay markii ay ku tiri oo ninba ah maxaan anigu odayga asaasaqay ka doonayaa wuxuu yidhi nima yahow si daran ayaa qalbigu ii salalayaayay sirqadii uu dhalay keenadiid buu yidhi soodka laga keenay iyo silica ay tahay dhiladu waa si kala dheer saadada intay caayaysa buu yidhi sugucidii diin anigoo saalaciyaa buu yidhi ceeb noo sidsidaysa buu yidhi siilkeeda saacaha ka weysa cabada maysaarta waxay raggu ugu saftaan sidii kaalin weyn noo horay 30 dumis oo shaahada lagu shubaa saacad iyo leelay siilkeedu adaka masaamba ilka farqa bay leedahay forsa wareegsanka waxa naga galay waa afkii suuliga hay suulkeeda naar oo waxa sabigu dhuuqan gabayga anugu maan tirin waa deys gabay uu sidii maxamed cabdilla xasan batrigi waa wax caad oo la yaqaano oo meesha taalo dhaqan xumada iyo af Soomaali xumada iyo hidde iyo ab iyo isirba way u lahaayeen dhaqan xumadaasi ninkaasi because waa ninka boqolaal sano ka hor siigeysan jiray ummadaba xitaa sinada ma yaqoon barigu sidii cabdilla xasan uu siigeysan jiray been ku sheegi maayo caanaha geelu khamriga ka cabi jiray macal gabadhii gaala waa hoosteedii ka hadlay nin gabay tiriya oo hooyadaa was iyo aabbahaa was iyo garac ku idhaahda sidii cabdilla xasan ka hor lama hayo dabdina lama hayo hortiina lama hayo wuudkal cabdo wuudkal marka inay yacnihii yihiin dumar daaroodka waa ku saaray niyo waa ku saaray carruurta daaroodka iidaa anaa maraqood cabaya adigu iska daa halkan hay fadhiyaan wixii soo qabsay faqasha waad ka deynaysaa mogtahay korkiisa meeg baad doonaysaa naagtiisii oo 7 carruur u dhashay 7 wiil u dhashay ayaa wuxuu ku yidhi 7 wiil maan dhalinay 7 wiil waa garaac waa ka gabayga tiriyey la yidhaahdo dannood garxajisku waa reer bilaa nasabada waa reer bilaa taariikha waa reer dulli dhalaya dumarkay qabaan bay caayaan waa ninka gabayga u tiriyey dannood naagahay dannood baa u weyn harada dooloode duunyada haddii lagu horo saala lagu daadsho iyaba waa dakhawday haddaan la isku diideyne darka caynabay kugu maslaan darisadiiniye dawgii la marayaa dhexdu dari ka yeeshaaye dundumooyinkoo lala hadlaa damac uma yeeshaane wuxuu idhahdaa geelaa markuu dareeran yahay 2 nin duugtaaye wax kaloo la darandooriyaa damac uma yeeshaane dirxiilaha mareere waa casiyay daawashada guude dawliilka baas waxaad ku hoodi duulaanka ogeyne sida doogsin roobkaaga dhereg doobka reeruhuye daydaya haddaan kuu fasaxay dibad wareega gabaygaasuu soo qaatay ninka la yidhahdo guriga barwaaqo kow gabay kale wuxuu soo qaatay nin badmareen ahaa oo reerkan hergeyoonis ahaa oo weliba isxaaqa ka ahaa oo griiga ka soo shaqaystay waagii maraakiibta la socon jiray ayaa waxaa la yidhi waddankiibuu ku soo noqday markuu hargeysa yimid ayaa qolyahan ciidan galayaruhu aad bay u iimaan laayihiin waa dad saboola oo waxaan ku odhe
nuux ismaaciilku ay siin jireen koosaro timira ayay dumarka kaga bedelan jireen wallahi nuux ismaaciil baa koosaro timira kaga bedelan jiray 5 naagood ayuu siiyey nin ciidan galayarihii ninkii isxaaq 5 naagood buu siiyey diintu waxay uga shay 4 naagood bay uga shay caqlan wa sharcan la yuqbalu minhu marka la isku la noqdo fiqiga la isku la noqdo 5 naagood buu qabay waa 5 naagood oo iimaan la oo de akhasu naasa gabay buu tiriyey buugu ku qoray guri barwaaqo gabaygaas wuxuu yiraahdaa ninkii baa la yaabay oo nin dheer oo xoog weyn buu ahaa sanadka bacdi wuxuu sarkay ninkii oo waxaan ku horay TB inay ku dhacday moodo oo waxaan ku horay isagii isdoondoonayaba oo ula booca ku tukubayo cirka bakoorada iskaga haya wuxuu yidhi hablaha ciida gale soo waxaan soo hubsaday maaha soo waxa jirkaygu hufnaa haaf ka dhigay maaha soo wuxuu shantu hugur dhalay iyo haawatay maaha soo waxa markay hilib arkaan soo hirmaca maaha ya gabaygaas uu tiriyey ya hablaha ciida Bro hilibka loo hirmacaya muxuu yahay buladu dee hirmac iimaan la'aan gabadh reerka ciidan galayaraha ah mid reerka iyaga oo aabiyina sheekha ah baa gursiday moogti waxoogaa 6 bilood markuu qabay uun bay saruuradootay hilbihii ila soo xadayay iyo madaxii la dubanayay uun bay u xiistayba diintiisi bay caydayba diintaadii maxayga oo tiriba neew uun bay tiriba hilbihii baan rabaaba hilba lagu qulaamiyay iyo waxaan ku bakti la soo xaday waxaasaa waxaan ku la siiyaa marka gabaygaana wuu sheegay gabay kale wuxuu sheegay kan cabdi qalanjo oo hablaha habar yoonis ama hargey yoonis uu ku caayay ee uu lahaa doc kale ku weynaatay taantayntan guursaday ya ayuu gabaygaas ku qoray hargeysa waa tii wixii ka dhacay ogeyd Muuse Bixi markii la doortay hadda 2012 waa buuga la qoray waa ta Muuse Bixi la isku soo tubay meesha wasiirnimada ka qaad guri barwaaqo uu nacay reer buucay oo guri barwaaqo gabayga ma iska tiriyay muu tirin waxa tiriyay niman baa tiriyay idinka garxajis baa tiriyay waxaan gunxajis kala ila akhlaaq ma leh oo sharaf ma leh oo karaamo ma leh oo hablaha ay qabaan bay caayaan oo waxaan ku waa sabool cirkay bakoorada iskaga hayaan waxaan ku waa midgo dhagaxaantay tuuraan sida maxaa la yiraahdaa Falastiiniinta ee dhagaxaanta tuuraan war dadkani waa dadka noocaas ah ee waxaan ku oray odaygii daahiriye ka in la oran jiray daahiriyoole la oran jiray dhabtaas ayaa looga jiifay markaas waxaan ku oray cid walba la caayay oo la oranayaa hebelow kursiga madaxtinimada ah indhahaad ku arkayso annaga nagu arag annaga ka sokaynay dhab libaax bay la baxeen dhab libaax ma ahayna dhab doofaar bay ahaayeen weligii maan maqal nin isagu naanays isku bixiya naanays nin isku bixiya maan arag naanaysta reerka la dhagar xaj waa doofaar weeyi waa doofaarka imika jooga oo weyna jooga weeyi iyagu laakiin daahiriyaale kahayn odayga daahiriyaale kahayn baa ku neefsaday aad bay u jeclaayeen waa kuwii dhabanada ka dhundhunkanayay ee cid walba ay isku seegeen xataa waxay ku odhan kari waayeen war kursigan aad ku fadhida ha kororsanine sida Muuse Bixiba waagi dhawada u yeelay Axmed Siinaye wuxuu ku yiri igu wareeji buu ku yiri udub nagu wareeji bay ku odhan waayeen waliba udub Maxamed Xaaji Banaaci gaal baa la naxariistay ka dhintay siday dhabta uga fadhiyeen waa kii daahiriyaale kahayn dhacay daahiriyaale kahayn isagoo jooga meesha Lyon la yiraahdo Faransiiska magaaladiisa jooga ayuu cajilad soo duubay wuxuu yiri xisbigii udub waxaan ku wareejiyay buu yiri niman aan hankooguba wasiir dhaafsiisanayn waa nimankii hargey yoonis saa ugu xeernaa garxajis han ma laha mar alla marka kursiga subeera wali yimaadaan ayuu kursigu macaanaadaa waagii horena dhabtaysaa uga jiifeen dadkii caayayeen daahiriyaale kahayn waxaan ka maqli jiray marka kulmiye uu ku mudaharaado ee nafta iskugu keenaan ayuu intuu shir jiraayad qabto daahiriyaale kahayn wuxuu jiray huno anigu ijnaabkii waan doondooni maahin ayuu oran jiray intuu afkii gudabirsiga ku hadlo huno anigu ijnaabkii waan doondoonayaa maahin ayuu oran jiray iyaga laftirkoodu waxbay doondoonayaan reerkan la yidhahdo garxajisku buurahay dhakada ka fuurayaan buurta gacan libaax baa la gelayaa tadaalaa la gelayaa Puntland baa la iska dhiibayaa hawiya la hoos fadhiisanaya andhacalisi baa naagaha loo geenayaa waxbay doondoonayaan maahin reerkani waxbay doondoonayaan daahiriyaale kahayn baa ku neefsaday mogta waxbay doondoonayaan waxaan jirin joogin baa loo deedeeyay ninka la yiraahdo xigmaawiyo reerkan waxa la yiraahdo isarif waxay doondoonayaan jin bay doondoonayaan madaxweynaha dhaxa lagu oran maayo waa markaagii maaha kale baa tahay oo was dalka Soomaaliland wala wada leeyahay harti baa jooga oo Samaroon baa jooga oo Ciise jooga oo waxaan ku oray Isaaq baa jooga makaliga baa le arab kuma fadhiisan ma arab baa ka fiican tahay hooyada afka ka wasay wasaqeeyo ku dhalay ee Muuse Bixi waxaan ku shaar ka saa looga laalaada islaantii cadar ee Muuse Bixi dhashay naftaaba lagu dhibayba gurigaasa loo dhex taagan yahayba cadar way yaabtayba kii xumaay garaca ee la yiraahdo Cabdikariin Mooge la yiraahdo Moogalku ku dhalay Axmed Mooge Cabdikariin Axmed Moogalku wiil ku dhalay 1989 buu noogu yimid Djibouti noogu yimid anigoo Djibouti jooga ka shaqeysta xumbuli baan joogay fooxaan ka shaqeysan jiray dhakhtarka Bolfoor buu ku jiri jiray ee tiibishada ee Djibouti buu ku jiri jiray halku ku dhalay Axmed Moogalku wiil ku dhalay Maxamed Moogo kaliya ayaa gabadh dhalay gabadhuna waxay joogtaa Kenya joogtaa war garaac soo urursanina kan garaac ah ee Cabdikariin Axmed Moogo la yiraahdaa
cadar buu lugaha saa uga dhunukanayay maayar mar una layga dhigo kana layga dhigo soltelkana waxaan ku xaasid buu ku ahaa markaasuu ku odhan jiray ciidan galayaraha cuqdadu hayso ee laangaabka uu odhan jiray dooxa ku xaara maxaa la yidhaha xaafadda calaamadaha ku xaara intanay joogaan total ku xaara xaarkoodii buu imika gurayaa ila gura buu maalin dhaweyd lahaa waan arkayay facebookan kusoo sawiray isagoo ila gura leh oo waxaan ku ihi kabe qara gashan lagula guri maayo xaarka ciidan galayare adigu gur ya xasad baa tihiin wax wasakha baa tihiin oo gudaafada oo ehlunaara oo waxaan ku ihi faqasha garxajis waa faqash weeyi waa faqash hal guute ee sanam kumay lahayn wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaan garxajis ee sanam hal guute ku lahayn hal guute hadday lahaayeen youtube-ka laga helo buugka lagu qoro hal la noo sheego waa guutidee magaceedu waa keedii magaceed ma jirto war markaa anagu waxaan u sheeganaa midgahan midguhu dhaleen ee dulliga ee 30 sannadood meeraysanaya ee falastiiniyiinta ee kurdida ah orodoo ku noqda puntland iyo ku noqda meeshii la odhan jiray muqdisho ku noqda oo naagihiina geeya arey ma caraysta mise waa ku naqtahe buurkaroo la yabaraa ka cabdow istunka afkooye halkaa geeya halkaas idinku dhowe war waxaani waa la karbaashaya dulliga ninka la yidhahdo seersaago wanaagna waxba kuma laha wallaahi nin wanaag waxba ku lahayn doofaarku dee waxa weeyaan doofaar abadkii ma daahiro saasun bay ahaanayaan kuw imanayaan cayid joojiya tol baynu nahay deerka su'aal ma weydiiyay magister sheego waa la weydiinaya waxa weeye faariga waa la weydiinayaa ina mooge bal arrintaa noo fasirin adeer annagu dowladda Soomaaliyeed ay way garanaysaa nimankaasu in ma garanaysaa ay ninkaa weliba maxamed ogo gabadh kaliya dhalay taasna Kenya lagu waso wala garanaya taariikhda bal waxaad noo sheegtaa Cabdikariin Axmed bal noo fasirinaada goortan uu wiilka dhalay ma ninkan ma garacba ma masaajid baa la soo dhex dhigay bal nooga waran ya war ma Saciid bay ku socotay misaana ay ku socotay ninka la yiraahdo mujaajirafo ma gudirayna adaa gudirayna ma okay warka horta niyo Cabdikariin mooge ninka la yiraahdo Cabdikariin Axmed mooge ninka la yiraahdo ma aha ciidan galayara ma aha Axmed moogana ma dhalin Axmed mooga caruurba muu dhalin ba kani waa garac weey hatta inuu garac yahay waxaad ka fahantaa astaamihiisaad ka fahantaa waa munaafiq waa dulli indhuhu saas kugu qabtaa hadafad waa ninka hatta ciidan galayaraha u geeyay ninka la yiraahdo barkhad batuun waa kan naaga badan biyo gelin u sameeyay inkaar baa inagu dhacday waa tan inkaartii waxa la yiraahdaa suuqan waahen muxuu la gubtay waa inkaartii iyo dhaartii reerka intay saxaafadda soo taagan yiri inantayada laga zinaystaa waa ciidan galayare weey waa hargeyoonis waa gunxajis ee maalintii ka dambeysina salaadiintoodii madax dhaqameedkii ugu weynaa odaybay ka keeneen boorama odaygaasi waxa la yiri jagooyinku ku dhaaran jiray wallahi da wuxuu ka qaataa $300 billahi da wuxuu ka qaataa $300 tallahi da wuxuu ka qaataa $300 waxa la yiraahdaa janna kabood baa la yiraahdaa waa oday qonbobsan oo u eeg islaantii xaleemo soofe ee 1991kii uu Morgan ku lahaa kaalay oo dagaal oo waxaan ku oray cabursan oo es qortay oo gebigiisuba kala qalloocay keeneen markaasoo ku dhaartay uu yiri anaa isku meheriyay inta waliba saxaafadda social media la keenay wararkan ma xishoodaan de oo ceebtii idan fuushay ma dhaartaasa waxaan ku oray idinkaga hadhaya dhaartii waxay nagu keentay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxa ka maqli jiray xadiis oo yiraahdo man ra'a minkum munkaran فليغير بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف من الإيمان النبي يقول لي هداد حمان أركتان كديدية ومركا ugu horeysa ka dagaalama gacan marka labaad dhawaaqa فبلسانه ومعad sameynaysa wanaad caytanto weey oo inuu TikTok ka caytanto waa fadwo weey anu sheekh baan ayaan fadwoonaya TikTok ta waad ka caytamasa فإن لم يستطع hadaad kari weydo فبقلبه بو النبي يقول عليه الصلاة والسلام وين القلب كان نعضو إنه وين نعنى هذا إنه سبير أولنا سادين معي لكن واكي سوقي هركيس كبتيبة قول الباس أو حنقول أمري سوقي هركيس باش اللي يشتري واحد قول الباس أمري كان الله يرادو عبد الكريم موجل الله يرادو وثق يا الله يرادو أنا أقول حنوقعنا ما يرد دوحشوك بان وقعنا سنة دي بر بكرة حركة عيدا قال يرى واجي سلطة الكحة سيدني مدى يدوح يقول حريم بكرة أبين كاي سجوا وحنقولي خميس يرجنتن ayuu iska ooyay moogti oo yiraahdaa suuqaygii baa gubtay dhaartii uu suuqa la gubtay musabixi baalbu soo taagay wuxuu yiri waan dhirbaaxi gaadhay buuri mu dhirbaaxi gaadhina uu dhirbaaxay oday abtigay ayo
la odhan jiray cali banfas cali xasan roodhiile cali banfas ayaa waxaa ka maqli jiray gabay uu tiriyey 1980skii wuxuu idhahdaa dhidig caana weeye midii dhowrsan garan weyda iyada iyo dhallaankaba afka laga dhirbaaxaa afku ka dhirbaaxaa muuse biixi maxaa la yidhahdaa ciidan galayaraha iyo waxan iyo buubaa biibl iyo odayga xumee 9 jirka ah ee naagtiisa waxa ku muqdisho lagu waso sabaax cabdi ibraahim ayaa la yidhahdaa waa ciidan galayare naagtu qabaa muqdisho kama dhammaato toddobaad kasta safar bay ugu gashaa muqdisho lagu wasaa mar bay la sawiran tahay ninka la yidhaahdo farmaajo mar bay la sawiran tahay xasan cali khayre wardiinta islaamka suti loo odhan jiray dumarku markay dhoofayaan muxrima ma ka haystaan xashka hadday tegayso muxrima ma ka haystaan waa maxay ciidan galayarahana waxaan ku uri gebigooguba naagtiisa loo wasaa waxaan ku uri markaas halkaa iska soo fadhiisanaya odhanayaa somaliland hadilmayay somaliland way socotaa hadilmayay somaliland muuse biixi uu ka adkaaday macaaridkii hadilmayay waxaa la yidhi hadilme waxaa la yidhi hadilme wuxuu ahaa baa la yidhi ilaah ay ciidan galayaruhu caabudi jireen waagii ay baaganiska ahaayeen ay bilaadiinta ahaayeen ayaa hadilme la odhan jiray dadkani waxay caabudi jireen diintii waaqaa la odhan jiray marka diintuna category bay lahayd oo ilaahay yaryar bay lahaayeen sidii casri jaahiliga carabta ah ayay ilaahay yaryar lahaayeen sida qoladan la yidhaahdo ciisaha waxay ku odhanayaan aadam maarmaar ee markhaati ka ahaw buur maarmaar la yidhahdo ciisuu waagii hore caabudi jireen dagaal la ciise soomaal ayaa ku taalla bugaagta haddaad akhrido sida buugga la yidhahdo the unknown horn of africa dagaal la ciise soomaal garxajiskuna gaalaawiyiin bay ahaayeen anuu buug baan ka akhriyey qabriga sheekh isxaaq lagu qoray la yidhahdo tuxfatulmushtaaq garxajiskan imika dulliga ah ee saafijka ah oo diinta waaqa la yidhahdo caabuda iyagiyo ogaadeenka ayaa la soo kaxayn jiray oo qabriga sheekh isxaaq baa shahaadooyinka lagu siin jiray markaasaa qabiil laga dhigi jiray markaasaa shahaadada la siin jiray markaasaa magaca laga bedeli jiray wallahi anu kitaabka waan akhriyey moogtay diinta waaqa bay caabudi jireen sida oromada iyo qoladan la yidhahdo ogaadeenka ah waaqa baa la odhan jiray caabud waaq geel waaq maxaa la yidhahdaa jid waaq ceel waaq waaqa baa la odhan jiray the pre islamic god of waaq ilaahay islaamnimada ka horreeyay la odhan jiray waaq ayay caabudi jireen hadabaade muuse carraani asxaabtii sheekh isxaaq la socotay baa dhashay umaba eeka kalana mid maaha xataa bay ka xadaarisan yihiin inaad aragtay in kale mooyaane kuwaasaa qabriga sheekh isxaaq loo dhiibay waayo sheekh isxaaq asxaabtii la socotay baa dhashay diinta islaamka la soo gelinaya garxaajiska markaasaa khamiis cad baa loo gelin jiray kuwaasay ka tirsanaayeen ciidan galayarahanina waxay caabudi jireen ilaahay yar oo la yidhahdo hadilme ayay caabudi jireen waa ka odayga xumee buubaaya 9 jirkii kusoo halqabsada ee yidhahda waxaa hadilme somaliland way soconaysaa hadilme ama hadilme caabuda ama waxaan ku uri madax ad meesha la yidhahdo daami gabooyaha kula dubataan ku wareega sida kabcada waa laydin karbaashaya wasakh baa tihiin kalaaba warmiyana inta ninka la yidhahdo jirifo weyta ana su-aal baan weydiinaya habiinan uga bixi doonaa sheekh buledow waxaa ka furtaa adoo la huray dumarkaas daba yaacaya ilaa muqdisho tegaya fideoga horena waa kuusoo diraa u maleeyayaa adoo la huray iyo dhaqanxumadan miidiyaha loola imanayo oo magaaladii hargeysa iyo dhulkii waqooyigaba suncadoodii lagu ciyaaraya reerkan maxay ka tahay inaadeen waxaan ma inagaan u fiirsan jirinoo ma caadiyo dhaqankooda ahayd adoo la huray di khatardaarna waa ka dhalatay moogtin aatigu horesa hargeysa kasoo jeeda heesteenii kasa subxaan allah imikana heer waxay ku dareen soomaaliya inay wax u safriyaan oo tii maxaa la odhan jiray foosha xun tooda foosha xun ba xitaa dirtaan moogta naciimo dhalla waa qorane iyadiyo aabaheed waryaas ilkeeda aabaheed waxay ugu soo dhicisay xildhibaannimo wallaahi billah gabadhaas waa laandheere dhalay way ka gudbayn horta reerkan ciidagalaha la leeyahay ciidagalayare taariikhdiisu in adeer wax la waso iyo dhilla iyo fanaan iyo aduu abkay xumaanoo dhan weeye anuu garan maayo isirkooga xilmusaa u jiracay suldaankoogaa la lahaa waa kaa baktay baalkii badhida weynaa moogta iyagaana weliba lahaa waa qooran ducale waxaan badhida weyna baktinaya muxuuha carar waa ninka maaragta ciidagale ka jawaabaya harga yunis baad u gudbaysaa adwaa la kuuroy reerka habar yunis la dhaa waa duqamo siyaasad iyo han iyo hadduu ilaahay kuu roon yahay male waxaan ognahay dadka maalin walba midiyaha ka hadla cidda yihiin malib bay u keenaan macod bay u raadiyaan base iyagunbay sii dhiiqeeyaan ina bari male baabullaahi mawlid afcase wuxuba waa skure ciidagale bahdee la siiliyar magaranaysaa iyo hadduu kuleey waxoogay bahaka bajaankoodii iyo malaa reer guuleed kunbaa ka dhiman baan u malaya hadduu la kuuroy dhaqan xumida maaragtay hadduu la kuuroy hargeysana waa la iska sifayn doonaa waa ballan maalinta xabadu dhacdo
meeshii la lahaa toon iyo salaxle iyo halkii bulaacadda xaarka maarka batroolka laydinkaga dhigayo haddaana ciidagaloo lagugu maydhin wallaahi baa ku dhaartee inaana caddaaba korayn anugu marka hore reer daloo qulaata laydinku soo fasaxay iminka caddaaba hore dhan baa muuse laydinku soo fasaxaya la socdaade yaa muuse cadbalay noqotay reerka yare maaragtay lixley ku waashaan lixle waa ninka 2 saacadood buu dagaalamay halyeyga ugu weyn garxajiis waa 2 hours buu ku leeyahay taariikhda maaragtay aslam burcaduure 2 saac buu dagaalamay horta ma la isagu sii cararay baridu kaga dhacay maqlay maqlaa هقولك والله arwaalda wada salaam dhamaantiin culimo jiolina soo celiyay sida waraalaha inaan roo ka jeeday inaad hadduu la kuurun yahay lixlaad taariikh ku leeyihiin aslam lixlana waa 2 saacadood ugu horeysay isagu sii cararaya barida kaga dhacday boogta meesha barida la yiraahdo hadii maarad xabadu kaaga dhacdo dhiig ma joogsado dhiig baxaa soo dhintay yaa ku dul dagaalamay yarka igu xigayna adeerkii waa axad allah u naxariistay waa kii kaga biyayay hadraawi dabku xaamushadaan damin baan ku dhaartay cabdikariin xaashib waa ninkii ku dagaalamayay meedkiisa ninkii uu aarayna dhagaweynu ahaa aaraan adiga aanu ku aaraayo dhadigu dhalay inaadan waxbaan xoreynay bay yidhaahdaan maxay aarsan waayeen intii araga loo xoreynaya aanu aaraan adiga ku aaraayo ayay halyeeyadeedu ku madheen inta aaran kar wey naag dhalay aan weli qorigiisa loo rido aqoon berberaad maras tiri soo gal wixii ku helaad ogeyd xitaa biyaha badda waa cabeen moogta saabuun badda maaragta lala galay reerkii ugu horeeyey siiba kuwa ismaaciil carraha la yidhaha midgaha hadduu la furoon yahay carabala oo aan taariikh meel ay kala anu garan maayo daab tursiintooda halkay ka soo galaan ninkii gabyaayo waa kii lahaa shanta reer futisiida laga naarshay ee diinta shaafici ka baxay balaan idin sheego muuse carrii walwala fadhiyey warqaydii hayle kiintii soo waarin jiray dowga wicilkii dhammaantay hadduu wada dhiloobay anna wixii jiray haddaan wariyo aan sheegay maxaad uga wareertay rag waa kala warqaataaye cabduu bareertaadu waa beelaha dumareede wadankii biladay ee boqoraday badhidii weyneyde bahdilkii suldaankii ku dhacay ee badhida loo jeexay barakama quma ayn ruux gobi weyd baqateene sidii gabadh bahdilan baa cabduu baydar xidhateene gobigaasa wuxuu kusoo gabagaboobayaa maxay bartiyo carbala miyaad baaq u diran qayo horta carabala nasabiyad habar yunis meel ka soo gashaan u garan maayo guyoobaana yidhaahdaan waa ciidagala iyagaaba lahaa guyoob waa ciidagala kaas macay mayna moogta waa lagu soo qarimay ogaadeyniyo waxbaa laga keenay kii ibraahimkood buu loodhan jiray anu waxaan ogahay abdalla kuroy true and facts reerka yar haddii kula soo fadhiistaan waxba kaaga jawaabi maayaan duuliyaxaad waa nin muuse cabdallaa afkiisu ka sheegay ibraahim kubro inuu basaas ahaa inuu isagu cadlaahi askar basaasay hawenimadii la xidhaayay awowgaa baa yidhi anugu kama keenin moogta kow halkaa igu qor waxaan ognahay taariikhdii assalam iyo canshiladoogini waan haynaa markuu ninka arabka u doodaayo ciidagalo yaa la taaban la leey waa sababay reer sheekh saxaaq adiga maaragtay indhaha kugu sheegeen basaas dhalay oo morgan u wada niitinayay faysal baa idinku weynaa u idinkareyn jiray dumarow waa ballan siduu faysal majeertan idinkaga kareeyey inay idinka soo baxaa ragga sacad muuse idinka kareeya cadal baa hooyadii ku taale halkaasi noola soo fadhiisanayaan inanteeda lama guursina waa la hoostay oo markaa anaga maxaad nooga sheegaysaa haddii laydinka garciyey anagaada idinka garcina mise gabooye waa inuu kaale mastiriba waxay intooda garciyey sacad muuse haystaan bulad maanow niyow anigu bulad maa weliba su-aal baan weydiinaya anigu qolooyinka facebooka ku qorqoraa wax waan hayo qolooyinka haddii dowladdana marna ku dhalila marna dee ku guulwadayo waa nimankaasoo dib barkhad batuun aad dhaliisho waa ku caayaya niyow barkhad batuun markaa ma garxajis buu noqday mise reerkii garxajiis baa gabooyo noqday bal su-aasha cabqari iga jawaaba horta niyow waa su-aal wanaagsan laakiin garxajisku ma wax wada dhashayba mise waa dad la isku keenkeenay horta gabooyo fara badan baa reerka ku jira oo ciidan galayaraha gabooya ka dafa uu ku jira wallahi inaan been ku sheegay iminka tan xataa uu guursaday waa gabooya laga yaabaa mugti reeraha gabooyaha marka reerkan iyo gabooyuhu aad bay isku jeclaayeen 2008 kuul carre soo ka suldaanka daakirka weeye ma ee war anagu min in habar yoonise odaygana waana khasbaya ya oday yidhi kuul carre waa habar yoonise yidhi reerkan waa iska gabooye inaad waa iska gabooye saasay u difaacayaan mugti oo waxay aad u jecel yihiin weliba ninka naaguhooga wasa
ee xaaraan ku wasa garxajisku aad bay u jecel yihiin haddaad inantooda xaaraan ku wasto garxajisku waxaan ku idhi madaxa waxaan ku idhi saliid garhkaa lagu ciraynayba garhkaa lagu xinaynba xinna garhka lagu marin markaas waxaan ku idhi saliid lagu marin reerkani waa dhaqan ma le mogtay waa dad aad u liita weeye waan ka jawaaban ma leeyahay su-aasha si fiican axsan horta reerkan sidayn ognahay siciidow ninkii ugu horreeyey ee dameer wax ka daya ama dameer wasaa nin muuse caraab u ahaa oo garxajisa waa la garanaya reerkii kenya ee ingiriisku ka gebiyey ee ma garanaysa lalahaa meel cidhiiriya iyo ma garanaysa ee futada laga wasi jiray waxay ahayn hergayoonis bay ahayn waa la garanaya nimanka noocaas ah maanta nimanka noocaas ah ee maanta tiktok taariikhda ku sawirsanaya ila daarood baan hor fadhiisanayna waa nimankii ingiriis suugaan iyo dirir iyo dagaal kala hortegi jiray waa subeer awal wey nimankii reer sheekh isxaaq ilaalin jiray cadowga iyo ka ilaalin jiray ninka magaranaysa tuugga waa subeer awal reero midga ah oo jiingadaha hargeysa la bixi jiray dee maanta odhan maayaan daarood baan hor fadhiisanayna waa ceeb weyde war ma garatay suldaan habiil baa soo galaysna bal suldaan habiil adna inaad waxa ka warantaa nimankii muuse cabdalla nigis muuse cabdalla baa layidhi berbere ninka muuse cabdalla nigis baa looga yaqaana markii gelayaan nimanka ciise muuse dabaash waa nigis ay sii xidhaan wey dharka badda berbere lagu galo bay ilaaliyeen iyagu si aan loo xadin muuse cabdallo midga dhale oo buurta shiishka lagu barta wey awal raaca muuse cabdalle odayadoodii baa layidhi ma garatay bal siidaa suldaan habiil adigu la yidhahda